munaasabadan oo shahaadooyin lagu gudoonsiinayay dhalinyaro xirfadda farsamada gacanta ka baratay hay'adda waddaniga ah ee UFENCO ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, mas-uuliinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka kala socotay hay'adaha lamaha dowladda iyo madaxda sare ee hay'adda waddaniga ah ee UFENCO. Ugu horreyn waxaa ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay dhalinyaradani barteen maanta qalin jabinaysay madaxa mashaariicda ee hay'adda waddaniga ah ee UFENCO, Shibcaan Cabdullaahi Cilmi iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee hay'adda waddaniga ah ee UFENCO, Salabaan Maxamed Axmed. Dugsiga farsamada gacanta UFENCO waxaa la aasaasay 2015 ilaa iyo iminka 3,000 arday ayaa ka qalin jabiyey xirfadaha kala duwan. Si maanta laga qalin jabinayo waxaa ka mid ah kombyuutarkii iyo layrka. Xirfadahaasi berigii hore waxay naga taageer jiray hay'ado, waxaase Ilaahay mahadiyey maanta ardayda halkaa fadhida inay jeebkooda lacagta kala soo baxeen. Ardayda maanta qalin jabinaysa 170 ka arday, waxaan kula dardaarmayaa, waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, halkaa waxbarashada inay ka sii wada. Hay'addan waddaniga ah UFENCO waxay aad u dhiirigelisaa ardayda oo ay waxbarto maadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay layrka, kombyuutarka, biralaabka, waxyaabahaasoo dhan. Xukiyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo madax kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo soo dhaweeyey dhalinyaradan baratay farsamada gacanta. Haddii aynu heli lahayn 200 qof sanadkii walba, 100 qof oo ka soo baxa meelaha skill training-ka ee farsamada gacanta, waxaa laga yaabaa inay wax badan intaasoo ay tari lahayd dalka. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa inaad naftiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba uga faa'iideyn doontaan muxuu ahaayey cilmiga aad barateen. Hay'adda UFENCO oo runtii intii ay jirtay ama la aasaasay, gaar ahaan bulshada reer saaxil, gaar ahaan bulshada reer Berbera, wax weyn u tartay. Xirfaduhu waxa weeyaan waxay ku fudaydinayaan inaad maaragtay si kooban fursad u hesho. Runtii waan bogaadinaynaa hay'adda waddaniga UFENCO kaalinta ay ka qaadatay. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cibdin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey farsamadan ay dhalinyaradu barteen sidoo kalena ballan qaadinaya degmahan ay taageeri doonaan. Baahidan aqoontan aad barteen baahideedu magaaladeena aad bay usoo kordhisaa, waa magaalo koraysa oo baahidan imika waa mid joogto weyn. Marka waxaan u baahannahay haddii aynaan inagu waxaanan baranay inaan iidin karin dee waa laynagu dul iidinaya, suurtagalama noqonayso. Shaqadayda cid kale haysatee weligeed ku haysan saciida kale shaqadeena maxay tahay? Iminka marka la isu geeyo nijaarka iyo wastaadka iyo balamanka iyo elektrishinka, afar sano guriga lagu dhiso marka la isu geeyo, waxaad u naqaanay markii hore afar shaqo kala gaar, iminka waa hal shaqo oo finishil baa la yidhahdaa. Kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Cabdixakiim Siciide oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u bogaadiyey dhalinyaradaasi muddada ay u soo samriyeen waxbarashada. Runtii sharaf weyn baa ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan aad ku qiimaha badan leh ee maanta ardaydan qiimaha badan leh ku qalin jabinayaan ee wax ka bartay institution-kan iyo UFENCO ee bartay xirfadaha kala duwan ee maanta dalku u baahan yahay. Dhammaantii waxaan idin leeyahay hambalyo inuu qofku gaaro isku filaasho, inuu marka koowaad naftiisa ku filaado, marka labaadna baahi dalka uu qabo oo ah in laga maarmo qof kaloo ajnabi oo dalka yimaada oo ku shaqaysta xirfad qof muwaadini leeyahay, taasina waxay ku xidhan tahay inuu qofka muwaadinkii buuxiyo kaalintaas.